وهاجاج وقدام بينتينا هدي أد مرر فربضان استري darawalka gaarigaasi wada malaha waa daayar yahay oo muraayada uu ka hooseeya fadhigiisu amaba gaariga kama adka waxa soo dheeskaylo dalka Maraykanka oo ay ka dhacaan waxyaabo fara badan oo la yaab leh iyo waliba kuwooda ugu sii la yaabka badan leh ayaa Booliiska Maraykanku waxay dhawaan arkeen tii hadaba ugu la yaabka badnayd Booliiska Maraykanka ayaa waxay daba galeen gaari ay arkeen in qofka wada aanu gaariga ka adkayn oo hadba jidweynaha oo dhinac u qaadayo sida uu sheegay ninka Booliiska ee soo qabtay ninka odayga ah horta daadiisa goordhow baan idin sheegi doonaa ee gaarigaasi waday ayaa wuxuu sheegay in markii hore ay la noqotay in qofka gaariga wadaa uu yahay qof aan aragiisu wanaagsanayn marka uu eegay sida uu kolba dhinac ugu leexinayo dabadeedna ninkii Booliiska ahaaba cagta u saaray gaarigii baa la soo qabtay waxaanay uga fadhiin ay gaarigii ku arkeen waliba kursiga wadaha markii ay joojiyeen ayaa waxay arkeen gaarigaasi inuu waday ilmo yaro shan jiri wuxuu noqonayaa horta waa mare ilmihii ugu daada yaraa ee taariikhda dalka Maraykanka lagu qabto isagoo gaari ku wada jidadka waaweyn ee motorwayska loo yaqaan ama highwayska ee 6 ama 7 gaari ay isbarbar ordaan Booliiska hadaba la yaabkiisa waxa ku sii noqotay markii ilmaha yar ay weydiiyeen sababtu gaariga u soo kaxaystay horta ilmaha yar waxa uu ahaa mid deeriyo wanaagsan leh oo hankiisu aad iyo aad u sareeyay wuxuu sheegay inuu gaariga ku soo dhacay oo hooyadii uu ka soo xaday kadib markii ay u diiday inay u soo iibiso gaari kamida gawaarida adduunyada ugu qaalisan oo nooca loo yaqaan Lamborghini gaarigaasi hadaba qaaliga aan idin sheegay haddii qiimihiisa isweydiinayso ee shan jirkaasi uu ku taamayay kuwooda iska caadiga ah qiimahoodu waa $200,000 kuwooda hadaba khatarta ee marmar iyo dhifun la sameeyo ee waliba dhowrka gaari uu laga sameeyo ee ay macmiisha u yihiin dadka lacagta dhinac walba iska dhigay qiimahoodu waa $5 milyan idinka baan idin weydiiyay horta miyaanu han weyneyn shan jirka ku taamayay gaari $5 milyan waa sanadkiiba $1 milyan inta uu ilmaha yari jiray waxaan si aad iyo aad uga xumahay inaanay Booliisku geynin hadaba ilmaha yari halkii uu sheegay inuu doonayay inuu ka soo iibsado gaarigaasi Lamborghiniga ee gaariga hooyadii uu soo xaday laakiin dib bay ugu celiyeen xaqii gurigoodii oo aan filayo in aan dhayal lagu kala bixi doonin isagu lacagta muu haysan 200,000 iyo 5 milyan toona waxaan u malaynayaa markuu meesha laga iibsado gawaarida tagana inuu mala qoyskooda uu ku soo dalci lahaa qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii caalamka oo ay kala socoteen studio telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa waa aniga iyo asxaabtayda oo idin la rabadaan kariim iyo nabadgelyo